ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeyre ayaa kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliya ee ku dhaqan dalka zambiya kuwaas oo kala kulmay soo dhoweyn sare oo mug leh ra'iisul wasaaraha ayaa jaaliyadda soomaaliya ee ku dhaqan zambiya kula dardaarmay inay noqdaan kuwo isku duuban waxaana uu uga warbixiyey safarkiisa iyo sababtii uu ula socday 21-ka waddan ee afrikaanka heshiiska taariikhiga ah ee komaasa ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda halkan igu soo dhoweysay soo dhoweynta iyo farxadda reenta qalbi wanaagga hamiga iyo diilada soomaalinimada oo ku mahadsantihin intaas ka sokow guddoomiyaha jaaliyadda waddankan reer zambiya waa u mahad celinayaa hadalladiisina waa hadallo lagu diirsaday waxaan aad ugu qiirooday inuu yidhi halkan weligeed hal jaaliyadaa ka jirtay waa jaaliyad soomaaliyeed qoloqolo male qabiil male waxaan rajaynayaa inaad sii adkaysaan soomaalinimada waxaan rajaynayaa kuwa waddamada kale joogana iyo waddanka dhexdiisa kuwa joogana inay idinka bartaan in qarniga 21-aad in soomaali qabiil qabiil loo qaybiyo inaan adduunyo kula tartami karin nolona loogu samayn karin dadka soomaaliya waxaan aada ugu faraxsanahay in dad soomaaliyeed rag iyo dumar gabdho iyo wiilal isugu jira oo halkan u jooga inay shaqaystaan madaxda waddankana ay noo sheegtay in dalka aad laydinkaga jecel yahay dhaqaalaha waddanka aad qayb weyn ka tihiin waa wax lagu faano aad loogu farxo laakiin waxaa muhiim ah in qof walba uu ogyahay meesha uu ka yimid qof walba waddanku uu yahay marka ugu dambaysa waxaad sharaf dunida meel walbood joogto ku yeelanaysaa markii waddankaada uu hagaagsan yahay waxaa lagu sharfayaa marka aad gurigaada ku sharfan tahay waxaa xoog yeelanaysaa marka aad dalkaada xoog ku leedahay dalkaaduna xoog leeyahay kulligeen marka inaan usoo jeesano dalkeenna inaan dhisanno aaday muhiim u tahay halkan aniga iyo wafdigaan hogaaminayay anigoo u mahad celinayay safaaraddeenna iyo siyaayaheeda waxaan u nimid inaan saxiixno heshiis aan uga mid noqonayno ururka afrikaanka caalamiga ee la yidhaahdo COMESA halkaasoo aniga iyo madaxweynaha madagaskar guddoomiyaha u ah iyo qofka maamulo ururkaas oo secretary generalka sidaad arkayseen aan ku wada saseexanay heshiis taariikh ah taasoo tilmaamaysa haddii uu shaki idinkaga jiray in dowladdiinnu ay shaqaynayso waxaad aragtaan in ururkii aad u baahnaydeen inaad la shaqaysataan inaad idinkugu nimid inaad idiin seexno si 21-ka kale oo waddan oo afrikaanka oo xubno ka ah xuquuqda ay leeyihiin ganacsatadeennuna ay u yaalato xaqiinna loo ilaalin karo si suuqa aad u baahantihiin aad u heshaan si dhaqaalihiinna aan loogu takri falin si la idiin sharfo macnaheedu waxay tahay in dowladda soomaaliyeed ay ka shaqaynayso in la xoojiyo lafdhabarka dowladnimada lafdhabarka dowladnimada waa dhaqaalaha dhaqaalahana waxaa lafdhabar u ah ganacsatada ganacsatada soomaaliyeed ama dalka gudihiisa ha joogaano ama dibaddiisa ha joogaano in loo fududeeyo inay qayb ka noqdaan hay-adaha dhaqaalaha kobciya dunida waa waxaan aaminsannahay inay kaalinta ugu weyn ka qaadan karto ama ka qaadanayso dibadhiska dalka waxaan rabaa markii inaan dhowr eray idhaahdo erayga koowaad waxa ay tahay horta idinku maadaama aad tihiin ganacsato soomaaliyeed dad soomaaliyeed isku duuban dhaqaale waddankan ku haysta dhaqaalihiinna waxaa ku ilaashan kartaan dalkiinnana inaad qayb ka qaadataan inaad dib u dhistaan idinkuna aad isku duubnaataan idinkoo isku duuban oo hal cod leh oo hal jaaliyad leh oo hal safaarad leh ayaa laydinka rabaa inaad la xisaabtantaan adduunyada inteeda kale hadda maadaama aad COMESA qayb ka noqoteen oo safaradiinna iyo ganacsigiinna iyo shuruucdiinna wax walba idiin dhib yaraan doonto annaguna aadin kala shaqayn doonno waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha waddankan aad gelisaan inaad ka fikirtaan sidaa dalkiinna ku gelin lahaydeen
مركات ورشد سومالي كفرتان شغلوا أبو ريسان ضد سومالي قولي مركات لستان عنشورة دهنا إيسان نرول مركات سميسان ضد سومالي هذا إن كلنا نوران هاي دول النبضة مركة وين النرقبتان سيدك دوميا جالي دوشي هذا مركة بالله وقد دول النبضة جيس كلام مرء وكان لمجع الصومال كل هذه المجتمع أفريقيا الجديدة هذا أيوة أمانة هولها أي قبطان والدنيين تأي سيدة بلشادة الصوماليات أي وقفة إدستان هل كان وحنوقي ألا دول شرف له وواجي دول النمذة إنه أي عرك مريسي واجي أن نجوا عن أفريقيا كحرية دلها هذه جرني واجي أن دلك كل أفريقيا عيدا كوس ودري جرني واجي عيدا مثلا اللي يقاني اللي بحيد أفريقيا واجي لديه جيري مركة أفريقيا أي ورثة الصومالية محي ثلاثة دتاي دولكي أنك قدرنا يسافر دي أنك قدرنا أي حال كم تطال سيانة نوعا بابين ورثة دول النمذة هنا تغيب كتير صومالي دكان رئيسان بيو وعن ربا هنا بلاودان هنا كش قيسان هنا لستان سفارة دين سفارة دوا سفارة صومالية أننا جاوا ضلع عرورتي نواري دونتا أنا أقول حاني كلا شقينا نحن هذا الله بس إن عندي دين نمادنا كيف كان نغنو حس على غير رئيس وزراء صومالي آيات المفاهيم ده هشيس كي أرتدى عالم كوكاقبوا إن صومالي يدو إنه لا توحونا أنت خود دري إن دولد إيه كيف قادم دانتو دو ده يحترق سفارة صومالي ده كله ده دلك سامبيا ودبنتي إن دولد صوماليات يروينها أفريقيا كومسا كان نقطة حبين وحيت هاي الدنيا ده أيها أكبر شيء هنا في صومالي يا صون ولا صومالي أما ضد شخصية ده أولي آمن سن ضد شخصية ده أولي عيل غباء قبيالة ضد شخصية ده عيل غباء أولي سد برسي ضد شخصية ده عيل غباء هنا يدنتو ده كجاران هنا قلوب الصومالية حدودو كلا سمايان فهاي نقطة صنع هنا ده كأكبرين daadan xoog gelinina idinku in dalkiina dib loo soo nooleeyo waxaan idin sheegayaa dalkan aad joogtaan inaadan sharaf iyo karaamo ku yeelinin qofna uga noqonina marti dalkiina qayb ka qaata dalkiina dib u dhistaan waxaan adigu xumahay inaan ku nimid safar gaaban laakiin shaqada aan u nimiday noori galshay laakiin waxaan rabaa ganacsatada inaan ballan la galo مادام قدومي وقصدي سفارة دين لبسو وحان دين مهانا ناب وقشاء نجد دركتان أنيقا أما مدحوينها اللي بدا نقف كم بدا لكن سبابونا ورنها رئيس الوزاري مدحوين وقف نو صدير سفارة دان بسينا هديات مقالوين كودن كان مت كم بدا نقاليه إنو بقول كي بصدن او يحي وحنا من سنة سفارة يرينا لسه كرتان لسه سفارة ده أنا جانا وايدين ما نينا بساسا بلن قادم موسى محمود جيسو مقدشة فيلمس مقالة مقدشة